sidoo caadadu ahayd waxaan u soo shaqatay shaqataga ayaan ahay anigoo shaqadeeda ku socda goobta shaqadeeda ayaa waxa lagu istaajiyay dal jirka daxsoon oo markaas askartii joogtay ee istaajisay ee dhahayn indhashareerka qaad dadana markii aan indhashareerka iska qaaday ayay waxay yiraahday oo ninkii askariga wuxuu yiri soo deg adi markaan soo degay ayuu xiri waa laga shakiyay inta istaag meeshii aan istaagay markii wuxuu wacay taliyihiisii oo wuxuu yiri taliye waxaan kaa rabaa in waxaa joogto waxaa meeshaan ku haynaa nin xijaab iyo indhashareer soo xirtay marka kadib taliyihii wuxuu yiri bajaaj soo saar ninna soo raaci oo askari ah saas marka ha lagu keeno saldhiga sidiiyaa marka saldhiga lagu keenay aniga iyo askarigii iyo waxaan ku tagnay markaas saldhiga saldhiga markaa tagnay akhbaarteedii wada sugayeen waa iga soo horreeyay akhbaarteedii markii aan tagnay taliyihii iyo dadkii ciidanka oo dhanna wada taaganaya booliskii aan tagay markaan tagay taliyihii hadal igu bilaabay marka wuxuu yiri asalaamu calaykum magaca waxaan iri waxaa faiza la dhahaa markaas wuxuu yiri oh tan diyaas bara waaye nin diyaas bara waaye waa wacadahay gabar markaas aan oo meesha taagneed oo booliis ah oo laakiin ka muuqanin dharkii uniformkii booliisnimada ka muuqanin oo iska moodas ciyaal xaafad ayaa meesha taagneed markaasay waxaa la yiri soo baar gabadhii horta meeshii ayay hanjabaad iigu bilowday iyadoo markaas ii haysata nin ina ahay hanjabaad iyo aflagaade iigu bilowday waas raacnay waxay geysay qol qolkaas oo qolkii oo inay igu baartay ahayd qolka laakiin waxaa jiifeen shan dumar shantaas dumar ee ahaayeen dumar oo muxuu ahaaye shaqa markaas aan isdhahay way kasoo degeen ee meesha jiifeen dumarkii ee kicisay waxay tiri ka baxa banaanka u baxa gabadhana qofkaana baara oo nin loogu shakiyay ee gabdhihii ugu sheekeysay marka marka gabdhihii waxay yidhahdeen ayagoo hurdaheyso ma baxeyno gabadha qofkaan nin waaye waa ujeednaay meeshiis ku baar anaga hurdaan heeseen madaan soo markay jiifka ku noqdeen gabadhii waxay tiri dharka siib waxaan ku yiri dharka siibi maayo shaqadaadu waxay tahay inay baartid haddaa baaritaankaas wax ku fahmi weyso waa inaa ii gudbisaa marka taliyaha suu taliyaha markaasi baaritaan ka baxsan oo intaas ka taya badan inuu keensado markaas isaga gabadhii timihii iyo wixii inta taabanaysay waxay tiri qofkaan timee leedahay timina dheere leedahay marka midaa meesha jiiftaa soo booday waxay tiri nin hadda ka hor la qabtay oo xijaabi wax u xirnaay timuu lahaa timi dhaadheeruu lahaa ee timaha fiirinin gabadhii marka way sii tataawatay saa-ida ii tataawatay markaasaa muxuu ahaa mid kale soo batay waxay tiri tan way tababaran tahay waxaawaa kuwii ciidan oo muxuu ahaa qolooyinkan xag jirka oo hal sano oo ciidannimay soo martay kadib marka gabadhii qalqalaa galay oo ay baaraysay gabadhii marka intaana qalqalgelinayan shantaa meesha jiftay soo marka gabadhii markay baaraysay waxay qaadanweysay go-aan ah inay taliyihii ku celiso isla markii inay dhahdo qofkan waa gabar gabadhii marka waxay tiri haddaa sii daysid gabadhaa hadhow hadda wax noqoto adigaa shaqada lagaa casilaya adigaa muxuu ahaa wax noqonaya marka gabadhii waxay rabtaa inay ku adkaysato inay si fiican iisii baarto mid kalaa soo booday waxay tiri ninkan wuxuu marsan yahay cilaan nin cilaan marsana hadda soo baxay kadib intii markay qaadatay ayaa waxay isku dayday marka gabadhii baaris inay wareysato dan waxaa ku dhaha adii baaritaan keliya lagu amray ma lihid inaad muxuu ahay aad sameysid markaas wareysi iga qaaday wareysi haddii la qaadayna waa inaa obiga dhiigiyaa dan taliyihii kusoo noqotay waxaa tiri gabadhaan way diiday in la wareysto.